السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي إذا دمانتين سود دواذا أن قفك نيجي لهالله وشمس حسن كسو دواذا channel كيجا وشمس حنا official دمانتين وحا إذا لا يهي welcome سود دواذا بليس مركور هذا يقول عصبتهاي سبسكرايب نوده لاقي شير كومنت دير قلنتن وحقينا أصحابي دمانتين وحا إذا لا يهي سود دواذا يا ما أنت شمس قلبت شمس ويتمد محينو سيدا arrin yar oo naxtinteeda leh yaa walwalkeeda wadato walaaceedana sidato ayaa neelaba aan idiin wadaa ee la soo qaybsaday wiil Soomaaliyeed wiil walaalkeen ah igula nool qurbahan yaa Yurub meel kamida ku nool insha Allah taala meesha uu ku nool yahay ma sheegayno meesha uu ka joogo ma sheegayno magac waa madnuuc waxaan idin leeyahay asxaabteeda soo dhawaada wiilkan waa wiil Soomaaliyeed subhanallah waxa ku dhacay ilaahay hanaga koriyo dhibaatada ku dhacday ama dhibaatada heesata maanta oo dhaxda ka taagan yahay cid kale uma geysan xaaskiisa ayaa u geysatay gabadhii uu qabay oo jeclaa oo adduunka u jeclaa ayaa dhibaatadan u geysatay maxay ugu geysatay maxayse ka uga dan lahayd maxayse ka waday saacadan la joogo horta xaaskiisa ma aha oo way kala tageen siyaabihii ay ku kala tageen anaa idin sheegayo biidnillah walaalkay ayaa ila soo qaybsaday waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkay ah dhamaantiin soo dhawaada qisadan waxaan ka codsanayaa please in aad share gareyso in aad comment qurux badan walaalkeen aad u soo reebto aad ugu soo duceynayso biidnillah wax walba waxaan jeclaa wiilkan walaalkeen ah hadalkiisa markii aad dhageysato duco kaaga baahan yahay in aad u soo duceysaan videogana aa share sii dhahdaan gabadhii oo dhibaatadaas oo u maray la adligeed iyada jacayl oo u qabo darteed ayuu sida u noqday iyadana macla ayay uga dhaqaaqday maanta waa keligii maxaa ku dhacay maxayse ku sameysay gabadha wiilka xaqiiqatan aniga mar walbaba ama mar kastaba gabar unbaa qisadeeda ay la soo wadaagto gabar unbaa qisadeeda ii soo dhiibato dulmigana waxaan dusha ka saaraa dhalinyarada wiilasha intaba soomaha waxaan dhahaa wiilow maxaa sidaa u sameysay wiilow maxaa sidaan ugu sameysay waa walaasha waa hooyada waa gabadhaadi waa xaaskaagi wax badan ay ku tahay anyway wax walba ayay ku tahay maxaa sidaa ugu sameysay hadda waxaan leeyahay gabaray maxaad sidaan wiilkan ugu sameysay anu wiil qisadiisa aana furin ayaan leeyahay gabaray maxaad sidaan wiilkan ugu sameysay gabdhaha waad iska taqaanaa gabaray gabdhaha waad iska garanaysaa Yurub ayaad dhinac uga nooshahay ninkaagii hadda waad kala tagteen waxaad u haysaan laba gabdhood intaasaan sheegaya oo kaliya waxaad u haysaan laba gabdhood dhibaatada ku qabsatay waad la socotaa maxaad ninkaaga aad sidaan aad ula dhaqantay asaga kuu danqaday kuu naxay yaa adiga naxtin oo kuu naxaayo jacayl oo kuu qabo wanaag adiga oo kuu qabo yaa jacayl dartii ilmihiisa hooyadii dartii jacayl adigoo kuu qaba darteed ayuu sidaa u sameeyey haddana ka dhaqaaqday maxaa suurta geliyey maada damiir lahayn damiirtii xaggee kaa martay gabaraay maxaa dhacay waxaan rajeynayaa gabadhaas in uu videogeena oo gaaro ay daawato dhageysato ay kasoo falceliso biidnillah ila socda haddaan qisada haddaan gudagalaynaa insha allahu tacaala nala socda wiilkan wuxuu ku nool yahay sidaan idiin sheegabo Yurub meel kamida ayuu ku nool yahay maasha Allah tabaarakallah gabadhan waxay isla soo galeen 2007 waa labadii bishii 7 2000 ayay isla soo galeen Yurub ha isla soo galaana ma xumo inta jecelkooda ilaa Soomaaliya iskala soo ambaqaadeen ilaa ay Yurub iskala yimaadaan laba hablood ayaa Ilaahay ku irsaaqay gabadha koowaad markay uurka lahayd wuxuu dhahay wiilkan way xanuunsatay xaaskeyga si xun ayay u xanuunsatay dhakhtarkii wuxuu dhahay ma dhali karto waa lagu qalayaa si fiican ii dhageystaya dhakhtarkii wuxuuna dhaho yiri xaaskaaga ma dhali karto oo ilmahan waa lagu soo jeexayaa ama waa lagu qalayaa war anoo ka xunoo yiri aan waraaqii saxiixay iyada ubadka ayaa la kala badbaadinayaa ayuuna dhaho yiri dhakhtarkii
waan u saxiixnay oo yiri waa lagu soo qalay wuxuu dhaho yiri ilaa muddo dhowr sano ah gabadhan ma dhali karto waayahan dhaho yiri ma dhali karto waayahan dhaho yiri waan is ilaalin jirnoo dhahay waan is control jirnay waan is ilaalin jirnay waxay ahaato inay waxay ila soo fariisato yiri aniga caag mi ihi ku hor fadhiyo ama guriga kuugula nool bal wiilkaan asigaba oodku u baahan yahay oo u naxaya waa iyada waxay tin aniga caag mi ihi halkaan iska soo fadhiyo ubadka aniga waan u baahanahay bas waxaan dhaho yira baayo anigaba ubadka sida adiga u rabto aana u rabaa dhakhtarkan u wada tageena maadaama gabadheena ee 5 sano jirto hadeertaan wax su'aal ayaan ula tageena waxa aragnana waan u sheegeena way iga ogolaato dhahay maalinka dhakhtarka balanka qabsano yiri waa aan tagno dhahay dhakhtarkii aniga waa wada hadalno dhahay markaas way dhaho yiri dhib ma lahan hadda way yeelan kartaa markii la baaray ilaahay amarkiisu wuxuu yiri ilaaha ilmihi kale ku beeray oo yiri sida markay ilmihi kale u qaado dhaatib aan ay noqotay dhul ku dhac sakaraad ay noqoto dhahay dhakhtarka la dhigay dhakhtarka laga soo saaray guriga waa shaqeyn jiro dhaa shaqadii aan iska joojiyo dhahay si aan uga warqabo aan ula joogo guriga waxay u baahan tahayna aan ugu sameeyo wuxuu dhahay wax walba waxa la igu dhaho yiri ma socon karto waa sarirt ilaa 9keeda ay ka galayso sariirta inay jiifta inay dhaqaaqda ma aha meel uma dhaqaaqi karto gabadhan haddii ilmahan labaad laga soo saaro never ilma damba dib uma dhali karto haddaba ugu waa la dhaho yiri idageysta gabadhan haddii ilmahan labaad ee hadda ku sido laga soo saaro haddii aad nafsadeeda aad rabto oo aad jeceshahay gabadhan ilma dambe ma dhaleeso ayaa lagu dhahay waxay u heesaan 2 hablood kan gabadha caloosha ku jirto iyo gabadha ifka joogto waayahan dhaho yiri ilaahay nabad horta ku kala keeno way dhashay markii haddana mar labaad waa lagu qalay ilmihiya laga soo saaray waa lagu jeexay ilmihiya laga soo saaray wuxuu dhahay muddo ayay xanuunsaneed oo yiri ilmihi yaraani gooni u hayo dhahay iyadana way bugtoo dhahay alxamdulillah way soo caafimaadoo dhahay lugaheeda ku socotay alxamdulillah way ka boodoo dhahay ani weli shaqada ma aana tagin oo weli baagmooda ahay gurigaan fadhiyaayo dhahay waxay dhahday haddana sidoo kale waan joognoo dhahay way fiicnaatay shaqadeedan ku noqdoo dhahay aniga shaqo abadiya ah aan ka shaqeynayo dhahay meesha aan joogo shaqadeedii aan ku laabtoo dhahay alxamdulillah wax naga halaysan malahan way reer isku faraxsanaanahay ubadkooda dhex joogo iftiin qosol farxad reeraan intaba ku noolaan hoo dhahay sidii si lamid wuxuu dhahay ilmihii gabadha yareed markay 5 sano ee noo gaartay ee la soo fariisato aniga loox mi ihi ilmo ayaan rabaan inaan dhalo meeshaana ma soo taagnaanayo waxaan dhaho yiri tookadii hore hadalkaaga kuugu raacay aan haye ku dhahay laakiin hadda never ma jirto mana dhaceyso mana dhici doonto hadal ay gasho hadalkii dumarkii lagu yaqiinay waxaad rabtaa inaad naag kale guursato inaad iga tagto inaad iga dhaqaajiso waxa sida u leedahay mayaan dhaho yiri waligay kaama tagayo noloshayda oo ilaahay wuu isiiyay labada hablood rabbi isiiyay tarbiyantooda iyo diintooda iyo inaan wax baro ayaan u taaganahay iyo adeegabo ya family aan nahay 4 qof aan ka koobanahay enaf igu filan aan dhaho yiri meel aan u socdo oo kale oo ilaahay abuurtay ma jirto waan ku qanacsanahay gurigeyga xaaskeyga oolaadeyda wax iga haleysana ma lahan alxamdulillah haddaba adee ku taalaaya la dhaho yiri ama qanacsanaa ama ha qanacsanaanin aniga wax iga galay maba lahaba haddaad rabin aniga inaan xaaskaaga noqdo ya oo ani adiga wax na dhaxmarin aad u baahneen iska keefar adigu wuxuu yiri cunugteed ilaa 7 sano ee ka gaarto waa isjiideen oo dhahay buuq ee qaalo guriga buuqa uga baxayo yiri marka aan soo galana buuq oo ii bilowdaayo dhahay shaqana ii dheerto hoo yiri marna habeen aan shaqeeyayo dhahay marna maalin aan shaqeeya meesha aan ku nool hoo dhahay wuxuu dhahay si kastay ahaataba sida anigoo u hoo dhahay dhakhtarkii aan la tashtay wuxuu dhaho yiri anaga la hadleena nookeen waageeyo dhahay dhakhtarkii aan la hadlay dhakhtarad kale la hadashay dhaqaatiir badan oo soo fariisteen la hadleen way diidoyay ku gacan seertay way soo baxday oo dhahay xaafada wada imaanay labay soo istaagtay yiri gabadheeda 8 jir waay gabadha kale way ka weyn tahay tii aan dhalana waa 8 jir sax wax ma ku sheegaa dhaho yiri waxa
ma kuu sheegaa hee aniga haddii aadan ninkayga aadan noqonaynin gurigan ma ku wada noolaaneyno waad iska kee furaysaa. lagama yaabaan dhuhuu yiri daawooyina isticmaalaa waa kaasaa xaqiiqada dhakhtarka daawooyina isoo sii waa kaasaa maya wuxuu dhahay xaaskayga murugada iyo qaylida iyo fikirka waxaas dhuhuu yiri ama maskaxda wax ka noqotaa anigii ayaa baxay oo dhahay dhakhtarkii ayaan u tagay waxaan ku dhuhuu yiri aniga xaaskayga ani intaan ka badan ma dhibi karo mana silcin karo mana canaanan karo mana ku qaylin karo intaan ka badan xaaskayga nololee u baahan tahay farxadee u baahan tahay inta way haystaa laakiin iyada uma muuqato ilmana ma dhali kartidaa la dhahay maadaama aan wada noolaano oon farxad aan reerkayga kula qaato aniga iga saar qeybta dhaliinka macnaha aniga raginimadeeda ka saar qeybta dhaliinka ah oo aniga ugxaanta iga saar. dhakhtarka wuxuu yiri taas way adag tahay walaal macaan taas way adag tahay dhakhtarkaagaan ahay waxaan kuula talinayaa way dhuhuu yiri aabbahaayoo kale ayaan kugula talinayaa ha iska saarin kugulama talinayo in aad iska saarto ya in aad iska saarto adiga qeybta oo soo qaadayso ubadkaaga in aad iska saarto aad ugxaanta adiga aad iska saarto macquul maahanaan dhuhuu yiri wax suurtagalana ma aha may waa ku adkaysto yiri aniga maadaama waxaan ugu adkaysto yiri xaaskayga waa aan jeclahu yiri xaqiiqadii aad iyo aadaan u jeclahu yiri cid aan ku doorsanayo oo ilaahay abuurtay ma jirto dhahay ubadkayga quruxda badan la wuxuu dhahay iyo hooyadoodba aadaan u jeclahu dhahay. dhakhtarkii wuxuu dhuhuu yiri balana isoo siiyey iisoo noqo waan u noqdo yiri haddana iyada ima ogu dhahay intaas waan u noqdoo dhahay markaan u noqdo wuxuu dhuhuu yiri wax walbo waa dumar wax walbo ayaa ka imaan karo wax walbo ayaa ka dhici karo wax walbo ayay kugula kici kartaa okay marka aan kaa saaro waa la keediyaa waa aan kuu keedinayaa saabiri even markaad ugu baahato aan dib kuugu celiyo mayaan dhuhuu yiri cid allaale ciddii u baahan maanta oo ugxaantaas u baahan oo oolaad rabto in ilaahay ugxaanteeda ku siinayo ku shubaan dhuhuu yiri ani iga saar ma rabo mana doonayo xaaskayga in aan qanciyaan rabaa in ilmo dambe ee dhashane ma rabo in daawooyin qaadatana way iga diiday anigana daawada marna waa ilaabaya marna waan qaadanaya mana ii soconayso aniga ayaa diyaar u ah in aan iska saaro. dhakhtarkii wuxuu dhuhuu yiri saas miya haa okay inta ii saxiix qaraf aan ugu siiyo yiri aniga laga saaro yiri gurigan oo yimid wuxuu yiri sidii marka haddana aan muddo u nooleen ee ur yeelan weyse ugu dhahdo yiri dhakhtaraan rabaa inaa aado maxaa kugu dhac waan is soo baaraya maxaan ur u yeelan la ahay markaasaan dhuhuu yiri anigiiba ilmo igama imaanayaan ilmana ma dhaleysid saas la adligeed anaaba iska soo saaraba ugxaanteydii aan dhuhuu yiri la adligayaan u sameeyey intee booday dhahdo yiri wallahi ikhtiyaarkaaga u sameysa saaxiib hadaba adiga ma dhaleys aad tihitir nin ma dhaleys maxay ag dhiga aniga marka dalaqdeedii maqashay saaxiib waraqdeedana isii ka sheekay ilaah baa idin ku dhaariyay xanuunkaas bal ka warama gabadhaas wiilka ay u geysatay maxay jawaabtiisa ka dhigtay nin aan waxba dhalaynin oo ma dhaleys cidda u baahan yee tahay tiri war ma kuu sheegaayo tiri uma baahni nin aan waxba dhalayn oo ma dhaleys aniga oo ma intaas ma dhaleys la noolaa war kuma rabe waraqdeeda isii wallahi nase wax kale dhahin uu yiri nin aan waxba dhalayn oo ma dhaleys uma baahni waraqdeeda ya sida ugu dhaqsiyaha badan leh waraqdeeda igu sii. wuxuu dhahay waan yaabay dhulkii cirkaa ila wareegay wax aan sameeyay aqoon waay si kasta haddaan yeelay wax walba haddaan u sameeyey wax walba aan u qabtay wixii soo istaagto yiri ifur waa aan furay oo yiri maanta keligee ayaa noolahoo dhahay
meesheedii ayaan weli joogaayo yiri iyada waa iga tagtoo dhahay yurubtaas kale aadoo dhahay laakiin aniga ilaa hadda meesheedii ayaan ku noolahoo yiri nin kaleba jaa guursatay oo dhahay iyadoo dhahay anigana meeshaas ayaan oolaad la-aan ku ahay oo dhahay labada caruurna hore u kaxaysatoo dhahay meeshaas ayaan oolaad la-aan ku ahay oo dhahay meeshaas ayaan xaas la-aan ku ahay oo yiri xanuun ka weyn ma arki lahayo xanuunka maanta i haysto mid ka weyn miyaan la kulmi lahaa asxaabe wiilkan walaalkeen ah xanuun fara badan ayaa haayo xaaskiisii oo jeclaa ayuu wax walba darteed u sameeyey alla naag waa balaayo ileen waxba looma qabto alla naag waa balaayo ileen looma naxariisto se wiilka u gasha bal arka naxariis maa leedahay taas naxariista dhinaca mar hore ka guurta oo maleynaabo mar hore ka guurta naxariistii because qof intaas ninkeeda oo u naxariistay oo intaasba oo u sameeyey iyada la adligeed oo u sameeyey ya haddana ku jisaartay ka waran ooba u danqanin xataa in yar xataa oo naxariisa aana u gelin asxaaba wiilkan walaalkeen wuxuu nooga baahan yahay duco inaan la garab istaagno wixii tala iyo tusaale ahna oo idinka helayo wuu u baahan yahay in aad u duceysaana wuu u baahan yahay wuxuu dhahay ducaan u baahanahay haliisoo duceeyo alxamdulilah hor wax iga halaysan ma lahan oo dhahay waa aan shaqaystaayo oo yiri 5 boodaan kamid ahoo dhahay alxamdulilah aniga wixii liiga saaro yiri ilaahay dib uu haduu ayagoo cusub yiri oo fresh ah markaa wiil nimadeedii dhalinyarnimadeedii aheed oo yiri waa aan heli karaayo ilaahay wuu isiin karaayo yiri iyada un baan ugu gargaarayo dhahay iyadana sidaa ayay ugu noqotay oo way ila garan weyso yiri wixii aan garanay way ila garan weyso dhahay marka waxaan kaaga baahanahay yiri duco inaad ii soo duceysaan insha Allah ta'ala wax qaar qaban ilaahay igu bedelo dhahay insha Allah waad helaysaa aboo niyadaada qeyr u sheeg sida haddaba aad ugu duceysato in ilaahay wax ka qeyr badan kuugu bedelo insha Allah waad heli doontaa walaalkeen saasoo idin dhahay u soo ducee waad aragteen aad iyo aad hadalkiis u xanuun badan tahay deeqad u leedahay xaqiiqatan waa wax laga ooyo laga xanuunsado laga danqado marka u soo ducee gabadhan waxaan dhihi lahaa bilaa naxariis aad tahay abaayo naxariista ilaahay nagama qaado bilaa naxariis aad tahaan ku dhihi lahaa wiilka walaalka ah waxa macquul ah ishiisa inay kuugu dhacdo aada wiligaa wax dib aada u dhalin waxaan ku dhihi lahaa la hadal cafisna weydiiso because oolaada aad wadato aabahood waay marka la hadal cafisna weydiiso taasaan ku dhihi lahaa intay goor tahay hadalkayga intaas ku eegaya saxaabay dhamaantiin soo dhawaada bilistaadi ugu cusub tahay subscribe inoo dheh like iyo share comment dhiirigelintan waa xageena waxa aan kaaga sii tagaya waa anigoo ah Shamso aad iyo aad idin wada jeclay dhamaantiin waxaan idin leeyahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.